Hilibleyda nafaqo ee magaalada Borno ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta gabi ahaanba sameeyay shaqo joojin. Sariimadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Borno ayaa maanta aanay ka soconin wax shaqo ah, taasi oo aanan gabi ahaanba wax xoolo nool aanan lagu qalin. Waxana ay sheegeen hooyooyinkani sidoo kale dhigayay mudaharaadka in shaqo joojintan iyo mudaharaadkani uu daaran yahay kadib markii dowladda hoose ee degmada Borno ay cashuur kordhin ku samaysay hooyooyinka ka ganacsan sida hilibka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in cashuurtan ay ku soo rogtay dowladda hoose aanay tahli karin. Waxaa xusud mudan in qaar ka mid a hooyooyinkani markii ay mudaharaadkani silmiga ah ay dhigayeen xabsiga loo taxaabay tiro ka mid a hooyooyinkani mudaharaadka dhigayay, iyagoo warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen: "Nay masaakiin awlaadu shaqaynaysa oo jaamacad bixiya oo iskool bixiya oo masaakiina baan nahay oo awlaad korinaya. Annaga waxaa sidaa noo galayna waa afar jeeble. Kulmiyayaan waxaanaan hayna way naga doonayaan. Xoolaanaan hayn baa lanaga rabaa. Waxa weeyaan waxaan dowladdu ogeyn oon dadweynuhu ogeyn oo allu uuni ogyahay bay naga qaadaan waagii barya. Waxa weeyaan waxay na leeyihiin 24 saacadood lacagaan juwan lahayn baa lanaga rabaa. Inaynay waa la naaftuubayaa qasab lacagu bixiyaa lana leeyahay. Lacagta ay juwan ma leh, warqad ma leh. Abaa noo maqan neefka adhigaa baan u shaqo tegaynaa. Awlaadayadaan ku korinaynaa. Qaar baa jeelka nagaga jira oo dayn dartii nagaga jira. Tu gowracay dowladdu nagu leedahay waan ogolahay. Tu cashuuray dowladdu leedahay intaba waan ogolahay. Tu baadaa lanaga doonaya. Neefka adhigaa 35,000 kama soo saari karayo. Oo xamaalku ii dheer yahay oo ka qalaa ii dheer yahay oo dhibaatoo dhan ii dheertahay. Awlaadaydii waxay xuntay doonaysaa. Cashuurtii buu nagu biiriyey, xoolihii gowracuu nagu biiriyey. Waxaan ku yidhi xoolii buu lacagta saaray dhameela, cuma qabatay buu nagu hayaa. 20 isagu wuxuu ahaa 25 buu ahaa. Eegana wuxuu ka dhigay 30 buu ka dhigay. Aguma qaadi karno. Waxaanu nahay dad masaakiina oo gasaara oo maxay ahayday ururka nafaqa ah. Waxa weeyaan waxa cadaadin dib badan nagu haya ninka la yidhaahdo isku maamula inuu maayir yahay. Wuxuu nagu hayaa cadaadin masaakiinta dhulka waa adiga arkaya dariiqada inuu dhulka dhigay. Cid naf ku nooli ma jirto. Qoladii ganacsatada ahayd ee masaakiintii ee jeedka yiminaysa ee makhaayadaha shidanayay horuu baabiiyey. Haddaanu nahay gasaarkana wuxuu doonayaa inuu na baabiiyo. Nool haddaanu gasaar nahay ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland halka alihii halkay joogaan ururka nafaqo waa in aqil loo bixiyaa. Geesta kale taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Borno ayaa sheegay in arrintani laga heshiiyey isagoo faahfaahin ka bixinaya ayaa waxa uu sheegay: "Dadkan iminka hadlaya waxay ka cabanayeen waxna lagu qaaliyeeyey bay yidhaahdeen cashuurtii baan lagu qaaliyeyey. Waanu u yeednay guddigoodii iyo dowladda hoose waan isugu yeednay. Xafiiska qaybta lagu wada hadlay waa la heshiisiyey. Qoladii guddigii ee heshiiska soo qaaday iyagu nabadgelyada soo qaaday ayuunbaa wax la weydiin karaa. Waxaan idiin sheegayaa qofkii rabash doonaya ee magaalada inuu rabsho doonayahay wuxuu doona ha sameeyo. Annagaa booliiska oo u joogna nabadgelyada annagaa mas-uulka ah. Qofna ka dulqaadan mayno, qofna ka yeeli mayno, qofna rabash deeli mayno. Dadkii guddiga ahaa ee hadlayay iyo dowladdii hoose way wada hadleen, waxbaa la isla gartay, wixii la isla gartay qofkii diidana wuxuu odhanayaa qofkii waxaa diidani sidaa iyo saasaa jirta." Maayirka degmada Borno Saleybaan Xasan Xadi oo ay cabashadani ku socotay taasi oo dowladda hoose oo garwadeenka ka yahay sameysay cashuur kordhintan ayaa ilaa iminka aran cabashadani sababtay in shaqo joojin ay sameeyaan. Guud ahaanba ururka nafaqo ee ka ganacsada hilibka ee magaalada Borno ayaan weli wax jawaaba ka bixin. Waa Shukriye Cabdi Cabdillaahi, Horyaal TV, Borno.